Assalamu alaykum asxaabta ku soo dhawaada film cusub filmku waxa lagu magacaabaa Enemy waa film action ah daawasho wacan filmku waxa uu ku bilaabanayaa 1996 Joosan oo iskuulka loo soo fasaxay asxaabtiisana ay ku codsanayaan in uu raaco kubad balse Joosan waa uu ka diiday sababtoo ah aabihiis ma ogolo ninkan waxa lagu magacaabaa Rama waa Joosan aabihiis waana qof taxadar badan jecelna inuu ka fogaado wax walba oo halis keeni kara dadka marka ay qumbaha jibinayaan waxay ka tuuraan kor laakiin Rama markuu qumbaha jibinayo waxa uu geliyaa bac si uusan u gaarin firirka qumbaha Rama mar walba waxa uu ka sheekeeyaa halis ama riski dadka xaafadan waxay u bixiyeen Rama riski sanad walba ilmaha markii iskuulka loo soo fasaxo waa ay ku farxaan balse Joosan kuma faraxsano mar walbana waxa uu sugaa in dib loo furo iskuulka balse maalin maalmaha ka mid ah noloshiisu waa ay isbedeshay sababtoo ah waxa uu ku soo biiray Rajiv iyo aabihiis ninkani waa Barry waa Rajiv aabihiis waana askari hore oo CBI ah shaqada waa uu ka fariistay mar walbana wiilkiisu waxa uu ku waaniyaa inuu noqdo askari daacad ah haddii uu doonayo askari wanaagsanna waa inuu ilaaliyaa waqtiga dhanka kale Joosan waxa uu ka helay sida uu dhaqmo Rajiv aabihiis waxa uuna isku dayay inuu soo dhawaado intii xigtay Joosan guriga Rajiv waxa uu ka xaday Rubik habeenkii oo dhanna waxa uu baranayay sida loo xaliyo subaxii markii uu soo celiyey waxa arkay Rajiv iyo aabihiis Rajiv aabihiisna waxa uu go'aan ku gaaray inuu tartansiiyo labadooda qofkii guuleystana uu qaadan doono xabad shukulaato ah tartankii waxa ku guuleystay Joosan uu ku xaliyey 45 sekin halka Rajivna uu keenay 53 sekin Rajiv aad ayuu u xumaaday waa uuna ka xanaaqay waxa uu ku cararay guriga balse Rajiv aabihiis waxa uu ku qanciyey inuu tababarka sii wato Barina si isku mid ah ayuu u sii jiray tababarka labada wiil. Nin maalmaha ka mid ah Rajiv waxa uu maqlay aabihiis oo dhahayo wiilkayga waxa ka fiican wiilkan kale sababtoo ah waxa wiilkayga sanooyin baraya ayuu 2 bilood ku bartay. Waxa uu noqon doonaa wiilkan askari fiican. Rajivna si uu isku muujiyo waxa uu ATM-ka ka soo dhacay lacag isagoo ka faa'iideysanaya xirfadii loo baray inuu u maro waddo wanaagsan. Barijan markii uu ogaaday wiilkiisa inuu lacag soo xaday waxa uu damcay inuu booliska u sheego balse Rajiv aabihiis ayuu dilay kiiskiina waa uu baabiyay. Joosan waxa uu rabay inuu ogaado qofka dilay adeerkiis balse aabihiis Rama ayaa ka diiday inuu afaarahan faraha la galo waxa uuna ugu hanjabay inuu isdili doono haddii uu mar dambe afaarahan galo Joosan aabihiis ayuu ballanka qaaday Rajiv waxa uu imaaday guriga gabadhii oo jeclaa wuxuu arkay gabadhii oo qamaar la dhigtay waa uuna soo badbaadiyey waxayna meesha ku dileen adeerkii iyo labada nin kale waa ayna israaceen 25 sano kadib dhacdadii Foosh Axmed hadda waa 2021 halkanina waa Singapore dadkan waxa ay ka soo jeedaan Tamil waxa ka maqan baasaboorradooda mana ka bixi karaan waddanka mana ka shaqeysan karaan ninkan waa Joosan mar walba waxa uu jecel yahay inuu caawiyo dadka haddana waxa uu diyaar u yahay inuu caawiyo nafsadiisa ayuu halis geliyay waxa uuna u soo qaaday baasaboorradooda iyo lacagihii xaqa u lahaayeen waliba waxa uu ugu soo daray raashin aad ayuu u farxeen maalintii xigtay Joosan oo macaamiishiisa alaab guriga uu geenay ayaa waxa uu maqlay gabar telefoon ku hadlayso waa ayna ooyneysay waxa ay dhahaysay imtixaanka waxaa ka dhiman 2 maalmood si aan imtixaankan u galo hooyaday waxa ay u soo qaaday deen fara badan dhulkeena rahan ayay gelisay ma aqaan waxaan sameeyo kadibna waa uu caawiyey isagoo hakin gareeyay websaytka jaamacadda aad ayay u farxday waxa ayna la wadaagtay asxaabteeda maadaama loo ogolaaday laakiin asxaabteeda waxa ay isweydinayeen qofka garabka siiyey raadin dheer kadib Ashwita waxa ay ogaatay qofka saaxiibteed garabka siiyey in uu yahay Joosan waxa ayna ku codsatay in uu ayadana garab siiyo laakiin Joosan waa uu ka diiday sababtoo ah aabihiis ayaa meesha taagnaa Ashwita hadalka Joosan waa ay ku xumaatay meeshana waa isaga soo tagtay Joosan dib ayuu u soo raadiyay isagoo abaalmarin uga dhigay dhammaan 10 sano ee ugu dambeeyay cilmi baarista ee jaamacadda sameysay waxa uuna u raaciyay in ay haystaan 1 saac oo keliya ayna ka faa'iidaystaan waqtigooda Ashfita iyo asxaabteeda markii imtixaanka ku soo guuleysteen waxa ay dhigteen xaflad Ashfita iyo Joosanna meesha ayuu ka bilowday jacaylkooda dhanka kale Rajiv waxa uu noqday dilaa farta ka xiran dil walba uu geystana waxa uu ka dhigaa shil tani waa shirkad Chinese ah waxa ay dalka Hindiya gay jirtay alaab kontrabaan ah balse waxaa ka hor istaagtay wasiirada dalka Hindiya Marwa Arunbati Mohan waxa ayna go'aan ku gaareen in ay gabi ahaanba ka takhluusaan kiiskaasna waxaa loo xilsaaray Rajiv si marwada dalka loo keeno Rajiv waxa uu qarax weyn ka geystay xaafadda Hindida ay ku nool yihiin Joosan waxa uu ogaaday in wasiiradda arrimaha dibadda dalka Hindiya loo qorsheeyay dil qaraxaana darteed loo geystay waxa uuna go'aansaday in uu badbaadiyo wasiiradda Joosan waxa uu xabad ku dhuftay wasiiradda waana la qabtay Joosan xabsiga ayaana loo taxaabay
nasiib wanaag wax yar kadib waxaa soo hadlay dhakhtarka, waxa uuna u sheegay Joosan inuusan qalad lahayn. Wasiiraddana wadnaheeda la geliyey qalab yar oo laga maamulayay meel u dhow. Haddii uusan xabadda ku dhufan lahaynna wasiiradda waa ay dhiman lahayd. Joosan waa la soo daayay, Rajiifna gacanta ayaa lagu dhigay. Rajiif waxa uu ahaa qof aqli badan, waxa uu cabsi geliyey booliska soo waday asagoo ugu hanjabay in familiyadooda lahayn doono, waxa uuna tusay caddeyn. Muran yar kadib, booliisku waxa ay go'aansadeen inay iska sii deeyaan, beddelkiisana ay ku beddelaan qof kale. Rajiifna waxa uu ogaaday qofka mishiinkiisa fashiliyey in uu yahay Joosan. Waxa uu si toos ah ugu tagay Joosan asigoo u sheegay in uu familkiisa qof ka mid ah dili doono 24 saac soo socdo. Joosan si uu familkiisa u badbaadiyo waxa uu dhigtay aroos, dhammaan familkiisana waxa uu isugu keenay hal meel. Laakiin waxa uu iloobay gabadha wadeerku ahaa oo ku maqan iskuul. Iska dawareeg dheer kadib, Joosan waxaa soo wacay Rajiif, waxa uuna u sheegay inay gabadha la joogto. Joosan waa uu naxay, waxaana lagu amray inuu soo istaago daaqadda. Kadibna waxa uu arkay Rajiif iyo gabadh yareed oo isla jooga. Joosan waxaa loo sheegay 30 sekin kadib inay dhiman doonto gabadhu adeerku yahay, haddii uu badbaadi karana uu badbaadiyo. Joosan waa qof maskax badan, waxa uu u sheegay Rajiif inay xaaskiisa gacantiisa ku jirto, welibana ay uur leedahay, haddii uu doonayana uu gabadha badbaadiyo. Rajiif waa markii ugu horreysay uu cabsi dareemo, waxa uu si degdeg ah ku badbaadiyey gabadhi yareed. Markii uu soo badbaadiyey gabadhi yareed, Rajiif waxa uu rabay inay kala badashtaan, laakiin Joosan waa uu ka diiday. Waxa uuna ku amray in uu isku dhiibo booliska, wax walbana uu qirto, mas-uuliyadda qaraxana uu dusha saarto. Intaas haddii uu sameeyana xaaskiisa si nabada ay ku bixi doonto. Rajiif waa uu ogolaaday, waxa uuna isku dhiibay booliska, sidaas ayaana xabsiga loogu taxaabay. Balse nasiib xumo, qoladii Shiineeska ah ayaa waxa ay dileen xaaskii Rajiif. Rajiifna asigoo xabsiga ku jira ayaa waxa uu arkay xaaskiisa oo dhimatay, waa uuna xanaaqay, xabsigiina waa uu kasoo baxsaday. Joosan markii uu maqlay inuu Rajiif xabsiga kasoo baxsaday, waxa uu ogaa inuusan deynaynin familkiisa. Joosanna waxa uu rabay inuu familkiisa waddanka ka dhoofiyo. Rajiif xaaskiisa iyo saaxiibkiisa asiga ayaa elboorka geeyay, laakiin aabihiis waxa uu diray taksi. Dhanka kale, Rajiif waxa uu afduubtay dhammaan caruurta xaafadda. Taksiilihiina waxaa loo sheegay in gabadhiisa la afduubtay haddii uu u baahan yahay in uu soo celiyo Rama. Taksiilihiina been ayuu u sheegay Rama, waxa uuna dib ugu celiyay xaafaddii. Rajiif dadka xaafadda waxa uu u sheegay inay dilaan Rama haddii ay rabaan in caruurtooda la soo daayo. Dhammaan waalidiinta xaafadda waa ay walwalsanaayeen, qof walbana waxa uu ka murugsanaa cunugiisa xaaladda uu ku sugan yahay. Ramana qof dilo ayaa la waayey, maadaama dadka xaafadda ay dilwaayeen Rama. Rajiif waxa uu ku amray in caruurta la laayo. Nasiib wanaag, caruurtii waxaa badbaadiyey Joosan. Rajiif markii uu ogaaday in caruurtii la badbaadiyey, waxa uu wacay Joosan aabihiis Rama. Waxa uuna u sheegay in uu caruurta soo deyn doono haddii uu asaga dhinto. Ma asigoo ka fikiraya xaaladda caruurta ayaa waxa uu ogolaaday inuu isdilo. Rajiifna mishinkiisi waa uu ku guuleystay, waxa uu u tilmaamay sunta dooliga. Ramana waa uu cabay. Wax yar kadib waxaa imaaday Joosan oo soo badbaadiyey caruurtii. Dadkii xaafaddana aad ayay ugu farxeen. Laakiin nasiib xumo, Joosan aabihiis xaalad aad u xun ayuu ku jiraa. Daqiiqada kadibna waa uu dhintay Rama. Joosan waxa uu weerar ku qaaday Rajiif. Dagaal daqiiqado badan socday kadib, waxaa dabaqa ka dhacay Rajiif. Rajiifna aad ayuu u faraxsanaa maadaama ciyaartu baraaja tahay. Joosanna waxa uu sheegay in uu xaaskiisa asaga dilin oo ay dileen qoladii Jeyneeska. Rajiif hadalkaas markii uu maqlay aad ayuu u murgay, waxa uuna Joosan ku codsaday in uu kor u qaado si uu uga soo arsado dadkii dilay xaaskiisa, balse Joosan waa uu ka diiday, Rajiifna sidaas ayuu ku dhintay. Filimkana meesha ayuu ku dhammaaday. Haddii aad xiisaysid qisooyinka filmaanta si aan u soo badiyo, fadlan like saar fiidiyooga, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.